عوضيها لك سو دوا ورك الظهر نمي على سيد ميديو فضلا هديها نقع سو تاس وسكراب شارو كم بيلك فرو دا ورك يبو دم بي وما لن ما جمعاء وضب حساسي يا ينو سو سعودا ساها تيخوض بكوه الرأي أو كفر الرأي ومدهويني هوري سو مالي شيخ شريف شيخ أحمد يمدحوين فرماجة يا دراسة حق لغو سمي إسلام مركاسنا وحي صوب بعضي إن مدحوين شيخ شريف شيخ أحمد وبقول كي بس جاشن كفي عن يهي مدحوين فرماجة ما دام مدد كريس ومالي لان سياسيين تشعقي أدو جعليهن مدحوين شيخ شريف شيخ أحمد أدنى أو نعبيهن مدحوين فرماجة إمن كتلا ضحايا دراسة عصب أولا سمي أيا لغو وذا إن سومالي لان دولة دير يا شعب كذا أدو جعليهن شيخ شريف شيخ أحمد مركا الله يقول مدحوين فرماجة من كتلاها تلاها هي إسلام مركاسنا لا أجي هاي إن أفر سنة أسي دماني سو مدحويني هوري سومالي شيخ شريف شيخ أحمد وحو أها قف أي جعليهن سومالي لان من سنة أي وذا هذا اللي كران إسلام مركاسنا دور مراي وذا هذا لين شريف شيخ أحمد مدحويني هوري سومالي إنتو مدحوينا كأها دل كوحا كل مي وميز كي سوو يميت سومالي يا سومالي لان ولي بطور كلان أيا دعي أو ميل كلاد دوان لغو قبطي إسلام مركاسنا آد أي أسو دوي جرين إسلام مركاسنا سيدا إمن كا أي أغو كعسيهين مدحوين فرماج وما كعسنا جرين شيخ شريف شيخ أحمد إسلام مركاسنا آد أي وفاني جرين دولة دا حدا تلادا حيسا إيه ومدحوين كيا مدحوين ها سوماليا ولي كلان وين لما يالن هقاميها سهقامياش سوماليا لان معارض كأي محافظ كبا كي أغو دنبيي أو قروضين كأهام رئيس الوزارة حتى الكاسي توبيا أبي أحمد يا فشلمي أغو بلنقات كي مدحوين فرما جانا أي كجر تي إنو سومالي لان أرنتو ذا كشقين دونو إن مدى أهنا أو كشقين دونو إسلام مركاسنا أي ديرد دو ساري دونو سيكسبها أهاتي أفر سنة يو دماتي هل مر أو قروضين لغي هاي إسلام مركاسنا قل مقدي أهلو سو ذي قليا يا أدي ساو أو كلو كرمي أسيو أو ذي كر إنو ستو سين فايت أو ذي روح مدحوين سومالي لان سيكونا ستو سيو ذي كر آمود حالنو تاسي موسن سمينين محيط هاي صوتة فرماجة إيسان أولا حد لينين رئيس ومالي لان أي شيخ شريف شيخ أحمد آد وجعليين إسلام مركاسين أي دونيان إنو إمن كتلادة قبط إسلام مركاسين ستو سأولا حد لو سيكي سواها تي دادك سياسة دو قلون دليلو أي وحي إليه إنو آنا معارض كيهين مدحوين فرماجة بلان قادية دي سي بقول كي بساقاشن إساقال لبيع ساقاشن وحا او كليه او كفولي او كليه لغا يابا عيدة مدى اما وح يابا لفء او اد اسيب بدنين سيكا سوا اهاتي بلنقادي دي دمان واو كوضا بحي كليه ري سومالي لان ما اهاني سومالي ايا انت بدن وحي شيغن مدحوين فرماجة انو بلنميه قاري لقبي اهام واو كبحي وحان اوه الرئيسي مركي او تلادا قبتي خرح او دعي ايا وحا او يروقف كي سو شيغا وحان سمينينا انا لعكسينو أبال مرينو أيان دلكا كبحنينا أيو يري تاسي أيا بين نقطة إسلام مركي بقرحية إسدب الجوغة أيا دع جري أو دولة فدرال كسومالي لسو أغيسين جري قاربادن أي فشليين أيا جري أو داد شعب أي سو أغيسين إسلام مركاسين قعان تلقود دقاي سيك سباها أهاتي بلاميه أغوا وينا واو كبحي مدحوين فرماجة أيا وحال رميسين يهين إن انت بدن بقول كي وساقاشن أي شعب كسومالي دهو ميسين إن بلاميه قبي أهام بأو كبحي إسلام مركاسين دنقار أو هل كان أي مد مادام أو كلية في الله سومالي مسين يهي halka mar uu soo hadlaanay aan dadka Soomaaliyeed aad ula yaabin yihiin siga sawaad ee madaxweyne farmaajo ayaa waxa la yiri inta badan 180 waa ku fashilmay dowladnimada hoggaanka iyo odaynimadii oo hore u sheegay farmaajo ayaa balanqaadkiisa waxa kamid ahaa oday ayaan u noqonayaa umada Soomaaliyeed siga sawaad ee daraasadani ilmiyeedka ah ee la soo saaray ayaa waxa lagu ogaaday hadii uu madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed sanadka soo socda talada dalka uu hayo Soomaaliland inay aad u farxi doonto isla markaasina miiska wada hadalka ay la soo fadhiisan doonto Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo aad u jecel yihiin dawladda Turkiga ayaa deeq kooban qalab caafimaad loogu hortago cudurka caabuqa lagula dagaalamay cudurka caabuqa 19 oo soo dirtay dawladda Soomaaliya isla markaasina garoonka aad cad laga soo dejiyay sida ay qortay wakaaladda wararka ee faafisa dalka ee lagu magacaabo in Anadolu diyaarad weyn oo xamuul qaada oo ay leeyihiin ciidamada Turkiga ayaa ka soo duushay garoonka dalkaasi Turkiga ee ciidamada cirka ee magaalada Ankara ay leeyihiin waxayna ku soo wajahantahay ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya isla markaasina soo agrigatay deeqdani ayaa waxa isugu jira ayaa la yiri deeqdani ayaa isku soo duwan riday wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Turkiga oo dalal badan oo Yurub iyo Aasiya ku yaala gaarsiiyay deeq noocan oo kale ah isla markaasina maadaama uu yahay dal wax soo saar badan ee dalkaasi Turkiga caafimaadka Soomaaliya oo lagu arkay ku dhawaad 100,000 oo la xiriira cudurka caabuqa 19 ayaa si weyn ugu baahan deeqdaasi ka timid walaalaha Turkiga oo lagu bartay
tobankii sano ee lasoo dhaafay inay shacabka soomaaliyeed ka caawinayeen musiibo kasta oo soo wajahday, isla markaasna garab taagnaayeen. Dalka Turkiga ayaa inta badan lambar kow ka gala markii ay Soomaaliya dhibaato ka dhacdo dadka ugu horreeya oo soo gurmado, isla markaasina xataa haddii qarax u dhaco oo dhaawaca ugu horreeya isla habeenka ku xigaba si toos loogu qaado dalkaasi Turkiga. Shigisabaati, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aad ugu faraxday qalabkan, isla markaasina si toos ula wareegtay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay inay wax ka bedelayso bandowga saaran magaalada Muqdisho, isla markaasina taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa soo hadlay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay isbedeli ku samay doonaan bandowga xilliyada habeenkii ah ee saaran magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo habeenkii labaad uu dhacay. Bandowga oo hadda socda labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka bilowday ama uu ka bilowday 8 fiidnimo, wuxuuna ku eg yahay 5 subaxnimo. Hase yeeshee, dowladda ayaa sheegtay inay dib u eegis ku samayn doonto bandowgaasi, isla markaasina la dad badan ay dhibsadeen. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in maadaama la gudagali doono bisha Ramadaan ee barakeysan ay wax badan ka bedeli doonaan bandowga, inkasta uusan shaacin isbedelka lagu samayn doono. Si kastaba, warar ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in wax laga bedeli doono saacadaha bandowga, isla markaasina laga yaabo in la khafiifiyo xeerarka la socda bandowga, oo taasi macquul tahay dadkii inay cibaado aad ugu soo kacaan masaajidada aadaan. Taliye Xijaar ayaa dhanka kale sheegay in bandowga dowladda soo rogtay la gaarsiin doono guud ahaan gobollada dalka, waxaana wararku ay sheegayaan in goobaha la gaarsiin doono ay ku jiraan magaalooyinka maamul goboleedyada raacsan dowladda sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama aysan waxba ka qaadi karin Jubbaland iyo Puntland. Bandowga Muqdisho ayaa lasoo rogay iyadoo qayb ka yahay qorshaha ay dowladda ku doonayso in lagu xakameeyo faafinta cudurka caabuqa 19 oo Soomaaliya iminka 100,000 qof u sii dhowdahay. Si kastaba ha ahaatee, Taliye Xijaar ayaa waxa uu yiri, reer Muqdisho waan ka khafiifinaynaa ama wax badan ayaan ugu bedelaynaa bandowga iminka saaran. Dhinaca kale, xilli waanfaqi oo si kulul ugu jawaabay qoraal ka soo baxay shalay Ahlu Sunna Waljamaaca, isla markaasina mucaarad xoogan ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul ugu soo horjeestay qoraal ka soo baxay Sheikh Shaakir Cali Xasan oo ka tirsan hoggaankii Ahlu Sunna Waljamaaca ee lagala wareegay magaalada Duusamareeb, isla markaasina dalka ka cararay. Shaakir Cali Xasan ayaa qoraalkiisa ku sheegay in deegaanadii ay maamulaysay Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabsadeen kooxo oo ku sheegay xagjir loona baahan yahay in laga xoreeyo deegaanadaasi. Xildhibaan Faqi ayaa sheegay in qoraalka Ahlu Sunna uu yahay mid la iska mala awaalanayo oo ay ku jiraan qodobo badan oo been abuur ahi. Haddaba, Xildhibaan Faqi hadalladiisii sida tooska ah waxaa ka mid ahaa, waxaan akhriyay warqad la yiri waxa ay ka soo baxday madaxdii Ahlu Sunna Waljamaaca oo aan anigu ka mid ahaa dadkii marar badan oo laga gardarooday sida adag ee u difaaci jiray Ahlu Sunna Waljamaaca, balse maanta waa ay qasab noqotay in aan xoogaa tusaale ah aan halkaasi ka bixiyo. Waxaan marnaba la inkiri karin, ayuu yiri, waxa ay deegaanada ka soo qabteen Ahlu Sunna Waljamaaca, laakiin waxaan marnaba la qaadan karin in laga run sheegin taariikhdii dhoweyd ee aan goobjoogka u ahaa qoraalkii la yiri Ahlu Sunna Waljamaaca ayuu ka soo baxay shalay. Waxaa ka muuqday marin habaabin taariikhda iyo dhacdooyinka raadkoodii qoyan yahay nidaamka federaalka oo si qaldan loo fahmay kicin dadweyne, hanjabaabyo iyo wax lamid ah, ayuu yiri. Midda koowaad, heshiiskii Jabuuti ee Galmudug lagu midaynayay ee ay wada galeen Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa lagu eedeeyey in ay burburisay dowladda federaalka Soomaaliya ahay. Taasi xaqiiq ma ahan. Cidda amarkaasi madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale jabiyey ee ku soo dhaweysay garoonka Duusamareeb dowladda federaalka Soomaaliya waa Ahlu Sunna Waljamaaca, taasina ay keentay in madaxweyne xaaf uu isaga huleelo caasimada Galmudug. Arrintaasina ay dhashay in maamul dhisidda lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay raali ka ahayd Ahlu Sunna Waljamaaca. Qodobka labaad, waxaa warqadaasi lagu qoray in aysan jirin wax heshiis ahi oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya Ahlu Sunna Waljamaaca, taasina waxaa beeniyey in Ahlu Sunna Waljamaaca qaab heshiis ahay ay ku qaadatay 20 xildhibaan oo baarlamaanka cusub oo Galmudug ahay, xilalka qaarkoodna ay u tartameen. Qodobka saddexaad, arrinta ahi Al-Shabaab iyo kooxaha xagjirka ahi ay ku soo duuleen Galmudug oo aan qaatay in loola jeedo maamulka iyo madaxda cusub ee Galmudug, waxaan ku talin lahaa ama ku tilmaami karaa, uu yiri, in ay tahay awrkacnimo iyo in marin habaabin xaqiiqda dhabta ahi oo ay ka warhayso ciddii warqadaasi soo qortay. Qodobka afaraad, maamulka cusub ee hadda dhisan uma dhamma labadii
umar dhammaan labadii maamul ee jabuuti ku heshiiyey taasi waxaa diiday 20 xildhibaan ahlu sunna waljamaaca magacooda lagu geliyey baarlamaanka galmudug oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiineed kaasoo kasoo horjeeday nidaamka federaalka soomaaliya ee dalka u yaala qodobka shanaad baaqa dadka reer galmudug oo ah in ay ka hortagaan kooxaha xagjirka ahi ee soo duulay waakicin dadweyne iyo xaalad abuurid aysan dadka reer galmudug wakhtigaani la jooga diyaar u ahayn guud ahaan waxaan rabaa inaan kula taliyo madaxda ahlu sunna waljamaaca cimri degay ceeb laguma sagootiye isgedgediska badani waa lagu munad beelaa inaan xaqiiqda lagu run sheegin diinteennu ma aaminsana sidaasi awgeed waxaan la gudboon in ay aaminaan in dadka reer galmudug ay midnimo iyo horumar ku taamayaan cid kasta oo dib u celinaysana in aysan soo dhaweynaynin ayuu yidhi si kastaba hatee xildhibaan faqi ayaa ugu dambeyntii ku sheegay in ahlu sunna waljamaaca ee hore wax walba u burburisay islamarkaasina ay qasab tahay inay maamulka curdunka ah ee iminka 4 sano la doortay ee iminka u xana qaaday horumar iyo baraaro reer galmudug ay dhinacooda kasoo raacaan haddii ay kasoo horjeestaanna waxaa loo arkaa inay diidan yihiin deganaanta galmudug ayuu yidhi